xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland ayaa waxa uu shaaciyay natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalka 8aad ee dugsiga hoose dhexe iyo sidoo kale fasalka 4aad ee dugsiga sare. Ugu horreyn waxa halkaasi ka hadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiyay natiijada imtixaanaadka guud ahaan Somaliland gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland Daawud Axmed Faarax. sanadka tirada dugsiyada sare ee imtixaanka inoo galay iskuuladu waxay ahaayeen 148 iskuul dalka oo dhan. dugsiga dhexe oo qiimeynta ku jiray fasalada 8aad 501 fasal ayaa iyaguna ayaa dalka imtixaan ka galay oo runtii aynu rabno ma taqaanaa iyaguna waa kuwa formuunada automatic ugu gudbaya oo qiimeynta ku jireen kuwa hadaba dugsiga sare 148 ka sanadkan maanta waxa saamay mooye wax laga dhacay ma jiro. waxa weeye 350 arday ayaa star keenay hadaynu gobolada soo kala qaadano selal ma lahayn star buuhoodle ma lahayn sool 330 arday baa keenay star saraar 18 arday daad mareed hal arday gabiley 19 arday hawd hal arday awdal 89 arday togdheer 122 arday maroodi jeex 15 arday sanaag 3 arday saaxil 56 arday waa marka la yiraahdo star marka la yiraahdo normal caadiya sila 2 arday baa keenay buuhoodlana hal arday sool 93 arday saraar 19 arday baran 3 arday daad mareed hal arday gabiley 48 arday hawd 5 arday awdal 180 arday togdheer 224 arday maroodi jeex 74 arday sanaag 46 arday saaxil 95 arday waa ardayda foorfoorada sanadkan imtixaanka u fadhiistay 10570 dugsiga dhexe eedhirka ardayda aynu qiimeynay 12118 arday baa iyagana grade 8 u fadhiistay. Igastadayna waxa halkaasi ka hadlay mas'uuliin ka socday xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland oo ku amaanay xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland sida ay wadaan hawlahaasi. Igastadayna waxa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Axmed Abubakar iyo agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland. Wararta waxa ku amaanay xafiiska imtixaanaadka qaranka intii uu jiray runtii inuu ku shaqeynayay nidaam hufnaan leh nidaam runtii daahfuran beriga iskuuladu waxay hayaan 7 iskuul bay hayaan oo 7 goobood baa imtixaanka lagu qaaday ama 7 iskuul baa dhameeyay fasalka 8aad gaaray maanta 501 iskuul baa ayaa fasal 8aad leh oo imtixaan galay inaanay dhici karin markaa in arday uu fadhiisto fasalka forwanka ama jaamacadda uu fadhiisto freshka isagoo ma shahaadii fasalka 8aad haysanin أما شهادة دكتور سنة الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين وفرحتها يسوع الله يبصر إنه أرضي كراجويت كرودي يوالدين تودا وها صنانتا يا ماتا إسكال وزارة وفرشتها جالهان حفيز كامتحانات كان dhanka kale iyagana waxa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland iyo wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland Dr. Khaliil هذا أنا وحلا حفيز كامتحانات يداود يحفيز كسارة وزارة الفرشة همبليو ayaan leeyahay hambaliyada labaad waxaan u hambaleynayaa dhammaan ardaydii imtixaanka ka wada qayb gashay ee dhamaantood guuleystay. gabagabadiina waxa halkaasi hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland diiwaangelin loo sameeyo database lagu hayo ama weel xogeed lagu hayo xogta dhammaan ardayda wax ka baratay Somaliland tii jaamacadaha qura ayaa imika inoo hadhay jaamacadaha waynu gelinayna 350 arday xogtooda in la soo ururiyo oo mid kasta grade kiisa iyo age kiisa iyo fasal ku dhigtiyo gobolkiisa school ku dhigtaa inuu yahay mid bulshadu leedahay iyo inuu yahay mid gaar loo leeyahay
dee wax sahlan maaha. Teacher certification ayay ama in ruqsad macallimiinta la siiyo ayay wasaaradda waxbarashada soo saartay. wasaaradda awqaaftuna waxay ruqsaddaas oo kala siinaysaa macallimiinta quraanka dhiga iyo kuwa diinta dhiga. Idruus Maxamed Caynaan Goobjoog magaalada